wasaaradda xiriirka golayaasha ee dastuurka Soomaaliland waxa ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka furtay kulan ballaadhan oo lagu wacyigelinayo isla markaana lagu baranayo dastuurka Soomaaliland. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Triike oo warbixinta murtaasi ku saabsan magaalada Burco nooga soo diray. Wafdi ballaadhan oo uu hoggaaminayo wasiirka xiriirka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ayaa daah furay kulan kor loogu qaadayo barashada dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Kulankani waxa ka soo qayb galay uqaal wax garad aqoonyahan qaar ka mid ah isduwayaasha wasaaradaha ee gobolka iyo bulshada qaybaha kala duwan. Waxaana ugu horeyntii ka warbixiyay barnaamijka barashada dastuurka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Dabeeye iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland. Dastuurkan muddada la ansixiyay ilaa iyo maanta waa markii ugu horeysay runtii hawlacaynkana la isugu yimaado. Waxaan doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo ujeeddadu ma aha in la leeyahay dastuurkii Soomaaliland hore ayaa la saluugsan yahay ama wax weyde mid cusub baa la wadaa, laakiin ma aha waxa weeye in dastuurka dadka reer Soomaaliland muwaadiniinta in lagu soo dhaqayay ee ahaa ka qure waxa weeye aynu hoos joognay lagu kala socday aynu dhaqan gelinay aynu ansixinay inaynu haddana dib u eegno oo dadkii wax weeye la baro oo dadku ay wax weeye xog weyn ka helaan. 1993kii axdi qarameedkaasi markaa wuxuu dhigayay faqradiisa shanaad in la sameeyo dastuur Soomaaliland ay dastuur yeelato. Duruufo dhacay awgeed may suuro gelin dastuurkii la sameeyo. Haddana mar kale 1997kii waxay shir mar kale isugu yimaadeen magaalada Hargeysa beelaha Soomaaliland oo ay kala matelayaan ergooyin, halkaas oo markaas lagu curiyey ama lagu sameeyey qabyo qaraalkii ugu horeeyay ee dastuurka, kaas oo ka koobnaa 116 qodob oo markii dambe ee la sameeyey golayaasha qaranka ee baarlamaanka guurtida iyo wakiilada laga soo reebay 130 qodob, sidaasna aftida loogu qaaday oo uu ku dhaqan galay. Horta dastuurka cid looma sameynayo, ummadda loo sameeyey. Waa kii u garqaadi lahaa, waa kii wax u qaybin lahaa, waa kii qof waliba. Barasaabka gobolka Togdheera Xamse Maxamed Cabdi Cuqaal iyo waxgarad goobtaasi ka hadlay ayaa iyaguna si isku mid ah u soo dhaweeyay barnaamijka barashada dastuurka oo markii ugu horreysay lagu daahfuray magaalada Burco. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa loo baahan yahay qofku inuu wax ka barto dastuurka, qaranka inuu wax ka barto. Taasi waxay u sahlaysaa wax aanu u haysanin dembi ama aanu u haysan inay khilaafsantay dastuurka qaranka oo uu ku hadli lahaa ama uu soo bandhigi lahaa ayaa aqoonsiga dastuurku ay ka joojinaysaa. Runtii wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo ugu horeeyo ee wasiirka wasaaradda agaasimaha madaxda kale iyo howlgalada aad iyo aad baan ugu ammaanayaa hawsha ballaadhan ee baaxadda leh ee ay ka soo qabteen gobollo badan oo ka tirsan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaanu soo dhaweynaynaa sidan wanaagsan ilaa heer madaxweyne dowladdu ay u soo dhigtay dadkii in la geliyo oo balse dadka akhristo oo uu barto dastuurku wuxuu yahay. Maanta haddii gurigeennii laynoogu keenay qof waliba buugu akhristo, horta Ilaahay baa mahad leh. Wasaaradda dastuurkana waanu mahad celinaynaa. Wasiirka xiriirka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan oo isaguna kulankaasi soo gunaanaday ayaa hoga tusaaleeyay faa'iidooyinka ay bulshada u leedahay inay aqoon dheeraada u yeeshaan dastuurka qaranka. Waxaanu bulshada ku goobaabiyay inay si weyn uga faa'iidaystaan barnaamijka barashada dastuurka Soomaaliland. Sida ogtiin, caalamku wuxuu ku hormaray qawaaniin iyo shuruuc uu isticmaalo oo uu sideeda ugu dhaqmo oo xuquuqda ay ku kala leeyihiin xukuumadda iyo shacabku. Qof waliba waajibkiisa garto oo waxa weeyaan shuruucdu marka laynaga hadlayo waxa weeyaan magac institution ma laha, ee waxa weeyaan waa muwaadin. Qof kastana waa muwaadin, hadduu madaxweyne yahay waa muwaadin, hadduu caaqil yahay waa muwaadin, hadduu arday yahay waa muwaadin, hadduu howlwadeen kale yahay waa muwaadin. Sidaa daraaddeed muwaadin kastaaba wixii uu xaqa u leeyahay ayaa dastuurkeena iyo shuruucda ka farcamaysa inoogu jira. Sidoo kale wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha qaranka iyo arrimaha dastuurka ayaa xadhiga ka jiray xafiisyada wasaaraddaasi ay ku yeelanayso gobolkani Togdheera.
isku soo wada duubo madashii lagu soo bandhigay barnaamijka barashada dastuurka Soomaaliland waxa ka muuqatay dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ee wasaaradda xiriirka golayaasha qaranku ay gelisay sidii bulshada Soomaaliland ay uga faa'iideysan lahayd kulankani waxaanay halkaas ku qaybisay buugaag ay ku qoran yihiin qodobada kala duwan ee tilmaamaya dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Roble Cabdillaahi Cabdiraxmaan Trike warbaahinta Kalsan TV Burco